وفتي كسودا عيدن كقرن كسومالي لان وهجامين يا بندولا عيدن كقرن كسومالي لان سريه جوتو عبد الرزاق سعيد بلاله ونوه ليه تليا عصوبة قيبتا صدحاد عيدن كقرن كسومالي لان الجبل كسناجا ايا سو قاري مجالدا عرقابو وحنا دوليت كم قلبيه دي مجالدا عرقابو كسود ويهي برساب كحجين كقبل كسناج تليه وري قيبتا صدحاد عيدن كقرن كسومالي لان الجبل كسناجا قار كم دا سراكيشة كلا دوان الجبل كا مضح نقمد عقالي يصيدو كلا وحجرت كلا كديب سود وين تاسنا وح هالكاسي كعلي تليه وري قيبتا صدحاد عيدن كقرن كسومالي لان الجبل كسناجا قاش الله سر فيصل عبد بوتان يصيدو كلا برساب كحجين كقبل كسناج اسماعيل عبد حسن وحن آدي يادو سود وين إن أبان دولها عيدن كقرن ك يو تليها قيبتا عصب سرهيو قوتا أبان دولا عيدان كقران كعبد الرساق سعيد بلاله تليه كسو دووو أديقه وفتقاقو قبل كسناك دقمدا عيرقابو هالكن وحكو كسو دووين أيا برساب كحقين كي قبل كسناك سلادين تي عقاشي سراكيش عيدان مدا أغوييهان كي لما وحن كسو دووين أنا قعما فران وحن كبوا محن مبالاين أيا مر كي كوغوه ريسما ها اعتمادت عيرقابو دور غورو هراتمي سو دوو تليه sareeyo guuto amaan duulaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyo guuto Cabdi Rasaaq Saciid Bulaale ayuu soo dhaweeyna iyo taliyaha loo soo bedelay qaybta saddexaad Janaar Muuse Jaamac waxaan leenahay soo dhawaada gobolkiina waa timaadeen si farxad leh oo muglabaan u soo dhaweeyna sidoo kale wax iyaguna geestooda halkaasii hadal la soo dhaweeyna ka jeediyay qaar kamid madax dhaqameedkii wax garadkii iyo uqaashii halkaasii u taagnaa soo dhaweynta waxa weey gobolku gobolkiini waaye madaxdiini madaxdi uma cusba madaxda tan gobolka waa tii walgeed ba ka shaqeynaysey kuwaan soo dhaweynaynaana waxaanu leenahay guuleysta kuwaan sabooteynaana waxaanu leenahay walaana u sii ducaya hawl weyn buu ka qabtay gobolka halka waxaanu ku sii macsalaameynayna Faisal Cabdi Bootan taliya Faisal Cabdi Bootan xilligii ugu xumayd ee gobolka Sanaag soo maro وتليه توقي وحنو كلو سو دويننا سلطان موسى وويل كي يغانقو عيدا كغار كان لبدا يدو ودا اساسنا دويننا تليه موسى يو ابدولها عيدا كغارنكا وحن مانتا صاحبك سي دوين يا فيصل عبد البوتان او اح نين ادو قاليا زياد بانو سو دويننا شانانكا كو سو دوو قبل كاغي يو ددكي يو دلكي ادو ياد بانو قلب فرندين كو سو دويننا soo dhawaadaanu leenahay soo dhawow waxaanu soo dhaweynaa jalanka waa soo dhaweynaynaa waa soo dhaw qalbi furan baan ku soo dhaweynaynaa waxaanu kuleeyaa abbaan duule ku soo dhawow gobolku waa gobolkaagi waa nabadgelyo waa gobolkiini dhammaantii waan ku soo dhaweynaynaa waa maalin aad u fiican waa maalin khayr qabta dhulkuwa barwaaqu waa nabadgelyo gobol gabagabadiina waxa geestooda halkaasi ka hadlay abaan duulaha ciidanka qaranka Soomaaliland sareeyo guuto Cabdirsaaq Saciid Bulaale iyo sidoo kale taliya cusub ee qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Soomaaliland ee gobolka Sanaag sareeyo guuto Muuse Jaamac Dalef isagoona abaan duuluhu faahfaahinta bixiyay ujeedada socdaalkooda walow militarigu aanan saxaafadda isku fiicnayn oo ay booliska isku fiican yihiin haddana maxamed soo dhaweynta hadee ma dafiri karno oo ma dhinac mari karno aad baan idinka mahadcelinaynaa soo dhaweynta ballaadhan anigu wafdigan hoggaaminayo horta waxaan u soconaa kormeerkii kor ciidamada ee caadiga ahaa iyo qodobka labaad oo ah General Muuse oo wafdiga igula hoggaaminaya la socda oo ah taliyaha qaybta saddexaad ee loo soo magacaabay gobolka Muuse ma aha gobolka kuma cusba wuxuu ahaa raggii dhidibada u taagay aasaaskii ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag isagoo muddadii ugu dheeraa taliyaha qaybta ahaa Faisal waa la bedelay de lama eryin halkana waxaan idin kaga dhawaaqayaa Faisal madaxweynuhu isagoo Faisal ku shaqeynayay runtii xaaladii adkayd ee aad ka wada dhawaajiseen ee gobolka soo martay ee dagaalkii ahliga ahaa iyo kii dabada labadaba cadowgaba runtii uu dhidibada u taagay oo adkaystay hawl adagna ka qabtay lana ilaawi karin Faisal waxqabadka uu halkaa ka qabtay taasoo ahaa fishinkiisu waanu ahayna laakiin uu ahaa fishinka iyagii dee uu ku wada ku shaqeynayay maamul ahaan hadday madaxweyne tahay iyo hadday taliye ciidan tahay baanu ku hoggaaminaynay aad baan uga soo baxay madaxweynuhu xaflada yadii ciidamada qaranka laba sargaal buu biladii xusay laakiin Faisal wuu ku jiraa bilad geesida isagii mahad cambaashe ninka la yidhaahdo way ku jiraan taliyaha gobolka Sool
intaa u dhaafi maayo ragga kale ku jira, rag kale badan baa ku jira. Anu gobolkan kuma cusbi, sidaa horey loo sheegay wax badan baan joogay. Muddada ugu dheer ninka joogay baan ahaa, kuwa bay qaadeen ogaa. Waan horta marka hore waa idinku mahadnaqayaa soo dhaweynta qiimaha badan oo idaan u kala harin reer sanaag ahaan, waadna soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay. Waxaana rajaynayaa xilkaas haddeer laysoo magacaabay oo mar labaad laysoo magacaabay mar saddexaadba inaad garbaha idaa qaban doontaan, sidaas darteed aanu guulaysan doonno haddaanu nahay reer sanaag, nabadgelyadana ka shaqayn doonno gees ilaa gees. Waxaan rajaynayaa kuwiina ka caroodayna inay soo noqon doonaan, laysugu iman doono nabadgelyo ilaa garadag ilaa laasqoray ay noqon doonto meel nabadgelyo ah oo dadku isdhex maro oo guul arrintaasoo ay ku dhammaato. intaasi kadibna wafdidan uu hogaaminayay abaanduulaha ciidanka qaranka Soomaaliland waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceergaabo, isagoona halkaasi abaanduuluhu kaga qayb galay xafladda xil wareejinta taliyihii hore iyo taliyaha cusub ee qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.